nin baa maalin dhakhtar u tagay isagoo u sheegay dhakhtarka inuu xanuunsanayo. Dhakhtarkii ayaa ninkii baaritaan ku sameeyey su'aalana weydiiyey si uu ogaado inuu ninkan cudur hayo iyo cudurka noociisa. Dhakhtarkii wuxuu dareemay in ninkan uu hayo wax la yidhaahdo cuqdad nafsi ee uusan haynin wax cudur ah. Wuxuuna dhakhtarkii ninkii ku yiri, waxaan kula talinayaa inaad iska dhaadhicisid inaadan xanuunsanayn, markaas ayaad bogsan doontaa. Ninkii ayaa yidhi, waa hagaag dhakhtarow oo inuu tago isku dayay. Markaas baa dhakhtarkii yidhi, war nin yahow lacagtii baaritaanka sii. Ninkii baa yidhi, dhakhtarow adiguna iska dhaadhici inaan lacagtii ku siiyey.